ciidamada i c c i kaatum oo duleedka oog ku soo bandhigay hub culus iyo gaadiid dagaal oo dhowaan laga soo dejiyey dekedda boosaaso gaadiidkan dagaal iyo hubka culus oo qayb ka noqonaya baabulka xooggan ee ka soconaya duleedka oog madaxweyneha i c c kaatumo cabdqaadir firdhiyo oo dalbaday hub culus iyo gaadiid dagaal oo kale xiisad xooggan oo ka qaraxday magaalada jowhar iyo wararkii ugu dambeeyey gudoonka baarlamaanka soomaaliya oo shaaciyey sababta tartanka looga reebay marwo baarlamaanka puntlan oo go-aan culus ka gaaraya doorashada maamulkaasi muxuu ra-iul wasaarihii hore ee dalka xasan cali khayre ka yidhi dhabarjabintaay dowladda federaalk ku samaysay xildhibaanaed maruwo dalxa oo war ka soo saaray maxkamadaynta jenaraal sheegow qodobadaasi kugu kale ayaad ku daawan doontaa branjareedkana daawadiyaal intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka la eg tabo unaa sii sheergarahe saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada wararkaa ka imaanaya jiidaha hore ee deegaanadaha gobolka sool ayaa ku soo waramaya in ciidamada sc qaatum ay duleedka oo ku soo bandhigeen saacadihii ugu dambeeyey hub culus iyo gaadiid dagaal oo dhowaan laga soo dejiyey dekedda boosaaso gaadiidkan dagaal ayaa qayb ka ah gaadiid dagaal kuwaasi oo ah gaadiidka dagaal ay xabaddu karin oo loo yaqaano beebayaasha iyo gaadiid kale iyo hubka culus ee dagaalka oo aan horay loogu arag ciidamada s c katumo hubkan culus iyo gaadiidkan dagaal ayay wararku sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey laga soo dejiyey dekedda boosaaso ee gobolka bari kuwaasi oo si gaara markaasi loogu sii gudbiyey gobolka sool gaar ahaan jiidaha hore waxaana halkaasi saacadihii ugu dambeeyey ka socday diyaar garow iyo abaabul xoogan oo kadhanac ciidamada maamulka somalilan ciidamada sc katumo ayaa xilligan waxaay helayaan mid ka mida gaadiidkan dagaal ee ugu awoodda badan waxaana dalka keliya gaadiidkaas dagaal horay u keenay ciidammada nabad ilaalinta midowda afrika e loo soo gaabiyo admis waxaana beebayaashan iyo gaadiidkan kaleba la sheegay in dhowaan ay kala soo degeen dekedda boosaaso wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gaadiid kale iyo hub culus uu markaasi qayb ka yahay gaadiidkan kuwaasi oo si horudhaca u soo gaaray halka sidoo kale hub culus iyo gaadiid kale oo lagu qalabaynaya ciidamada sc khaatumana ay xilligan ku soo wajahan yihiin dekedda boosaaso xogo culusoo la helay ayaa sheegaya in madaxweyneha sc khaatuma firdhiye uu dalbaday bilihii ugu dambeeyey hub culus iyo gaadiid dagaal oo lagu qalabaynaya maamulka khaatumo maamulkaasi ayaana xilligan ku jiro dibudhis xooggan iyo sidoo kale qalabaynta ciidamada kala duwan waxaana maalmo ka horgaaray jiidaha hore madaxweynaha s c katumo cabduqaadir fardhiye isagoo ballanqaadyo kala duwan u sameeyey saraakiisha ciidamada s c katumo sidoo kale madaxweynaha ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiishii ugu sareeyey ciidamada s c katumo dhanka kaleetana wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka shabeellada dhexe ayaa sheegaya in haatan xiisad xoogan ay ka taagan tahay gudaha magaalada jowhar ee caasimada maamulka hirshabelle taasi oo ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka ee degmadaasi xiisadan ayaa timid kadib markii beelaha qaar ay ka horyimaadeen qaabka loo wado dhismaha golaha deegaanka magaalada jowhar ooay sheegeen in la duudsiiyey xaqoodii beelaha cabanaya waxaa ka mid a beesha xawaadle oo gobolka shabeellada dhexe iyo sidoo kale gobolka hiiraan degto sidoo kale waxaa ka mid a beesha gaal-jecel oo labaduba saacadihii ugu dambeeyey dhadhaqaaqyo ka sameeyey gudaha magaalada jowhar ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in magaalada jowhar laga dareemayay dhadhaqaaqyo xoogan waxaana hirshabeelle ay adeegsanaysaa ciidamo si loo sii wado dhismaha golaha deegaanka oo haatan doorashadoodu ay ka socoto gudaha caasimada maamulka hirshabelle ee jowhar dhanka kale beesha xawaadleh ee degtay shabeelada dhexe oo shir jiraa-id ku qabatay magaalada jowhar ayaa shaaca ka qaaday inay isaga baxaan dhismihii golaha deegaanka degmadaasi waxaana beeshu ay sheegtay in la siiyey xubno aysan u qalmin waxaan diidnay inaan qaadanno labada xubnood ee gudnimada ah ee guud laawe xawaadle siiyey ma ahan wax xawaadle uu mudan yahay mana qaadanayno annagoo ilaa kun sagaal boqol iyo lixdankii jowhar ka soo ahayn duqa magaalo waxaan cadaynayaa anigoo ah nabadoonka guud ee beesha xawaadle ee shabellada dhexe in dhismaha golaha deegaanka jowhar ka socda wax shaqaa aana ku lahayn ayuu yidhi nabadoonka guud ee xawaadlaha gobolka shabeellada dhexe arintan ayaa uga sii daraysa xiisadda ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka degmada jowhar oo aaday uga cabanayaan inta badan beelaha dega magaaladaasi ilaa iyo hadda ma jira wax hadal oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka hirshabeelle inkastoo madaxweynaha hirshabelle cali guudlaawe horay u qaatay go-aan culus oo ku aadan inay sii wadi doonaan dhismaha golaha deegaanka ayna la dagaalami doonaan cid kasta oo ka hortimaada dhismaha golaha deegaanka ee magaalada jowar horey waxay hirshabelle uula dagaalay khilaaf dhanka maamulka ah oo ka dhashay dhismihii maamulkaasi taasi oo ay markaasi hoos u dhigtay horumarkii gobolada hiiraan iyo shabeellada dhexe dhanka kale tana xildhibaanada golaha wakiilada puntilan oo maanta kulan xasaasiya kuley magaalada garowe ayaa ka doodaya arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka oo si weyn ay isugu hayaan xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha puntilan qoraal loo diray mudanyaasha baarlamaanka oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha baarlamaanka puntlan cabdirashiid yuusuf jibriil ayaa looga dalbaday inay xildhibaanadan qeyb ka noqdaan kulanka muhiimka ah ee kale fadhiga kontiniy saddexaad ee baarlamaanka puntilan golaha waxaa sidoo kale lala wadaagay ajendaha kulankooda maanta waxayna ka doodi doonaan khilaafka ka taagan doorashooyinka si xal loogu helo sidoo kale baarlamaanka ayaa la filayaa inay ansixiyaan xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golaha wakiilada ooay usoo gudbisay xukuumadda arrimaha kale ee markaasi laga dooday waxaa ka mida amniga guud ee puntland iyo sidoo kale ansixinta miisaaniyadda maamulka ee sanadka soo socda abkunaa doodan ayaa kusoo aadaysa iyadoo weli ismariwaa uu ka taagan yahay magaalada jowar dhanka kale tana xildhibaanada golaha wakiilada maamulka puntilan ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada garowe iyagoo ka dooday arimaha iyo siyaasadda doorashooyinka oo si weynay isugu hayaan xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha puntilan qoraalka mudanayaasha baarlamaanka loo diray uu ku saxiixnaa guddoomiyaha baarlamaanka puntiland cabdirashiid yuusuf jibriil ayaa looga dalbaday in xildhibaanada ay kulankan muhiimka ah ee ka tirsan kalefadhiga konton iyo saddexaad ay baarlamaanka soo xaadiraan golaha ayaa waxaa sidoo kale lala wadaagay ajandihii kulanka maanta iyagoo sidoo kale ka dooday khilaafka ka taagan doorashooyinka si xal loogu helo sidoo kale baarlamaanka ayaa ansixinaya xeerarka iyo doorashooyin madaxweynaha iyo golaha wakiiladu ay u soo gudbiyeen xukuumadda arrimaha kale ee laga dooday waxaa ka mid a amniga <imitation> guud ee puntland iyo sidoo kale ansixinta <imitation> miisaaniyadda maamulka ee sanadka soo socda labakun fariylabaaan doodan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli ismari waa uu ka taagan yahay magaalada garowe ooay dhadhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan labada dhinac waxay arinta isku rogtay kadib markii toddobaadkii hore uu gudbiyey beeg oo soo saaray jadwal doorasho oo dhaaf siisan mudo xeleedkii madaxweynaha puntilan taasi oy diideen mucaaradka maamulka puntilan lama oga sida ay wax noqon doonaan waxaase haatan soconayo dadaallo ay wadaan isimada puntilan iyaguona shirweyne kuleh magaalada garowe ee xarunta maamulka puntilan dhanka kaleetana guddoonka sare ee golaha shacabka soomaaliya ayaa faah-faahin ka bixiyey buuq ka dhashay waxaa keenay in tartanka madaxweynaha baarlamaanka adduunka laga reebo marwe bashiir cabdi oo matalaysa soomaaliya cabdulaahi cumar abshirow oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inuu jiray heshiis dhex maray isaga iyo guddoomiye sheekh aadan madoobe iyo xildhibaaneed marwo ayna isku raaceen inay tanaasusho sababta keentay in tartankan ay isaga harto waxau ku sheegay in soomaaliya ay doonaysay laba kursi oo muhiim si a kuwaa si oo kale ah ku biirista bulshada bariga afrika iyo helista kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka qaramada midoobey sidaa daraaddeedna ay soomaaliya dooratay inay tanzaniya u tanaasusho iyadana ay soomaaliya ka taageerto siday ugu biiri lahayd dalladda bulshada bariga afrika heshiiskaasi wuxuuu ahaa wa maadaama dal xor ah aan nahay heshiisyada aan adduunyada la geli karno xukuumaddana ay ka gaabisay inay noo sheegto waxaa ka dhexeeyey tanzaniya iyo soomaaliya annagana waxaan ogeyn in bulshada bariga afrika lagu biirayo marka annaga oo ololeheenna wadna ayaa waxaa soo baxay in la dhaho xildhibaanaed marwe arrintaasi ayaa jirta labadaasi kursi ayaa soomaaliya ay doonaysaa kursigaana waxaan rabnaa in aan u tanaasulno ayuu yidhi gudoomiye abshirow oo waraysi siinaya warbaahinta dowladda sidoo kale waxau intaasi ku daray in xildhibaanada ay aqbashay heshiiskan in ay markaasi ugu hiiliso soomaaliya kadibna sidaasi lagu soo saaray warqadii ka soo baxday guddoonka waxaa kale uu yidri marwe markii ay aqbashay inay tanaasushay ayaa waxaa markaasi guddoonkii uu ku qasbanaaday inuu warqad soo saaro oo baarlamaanka adduunku u caddeeyo in aan ka harnay tartanka ugu dambeyn wuxuu fariin u diray xukuumadda soomaaliya oo uu ka dalbaday in mar kastaa baarlamaanka u soo gudbiso heshiisyada ay, si ay la gelayso si aysan mar kale u dhicin arrintan maanta dhacday oo u tilmaamay inay ku timid ogaanla'aan hadalkan ayaa ku su-aadaya iyadoo xildhibaaneed marwe cabdi bashiir ay horey u sheegtay in la dhebar jibiyey islamarkaana xustay in doorashada ay ka dhiman tahay afartan iyo siddeed sac loo sheegay in baarlamaanka soomaaliya uu soo diray warqad ay tartanka uga harayso taasi oo layaab iyo dhabarjebin culus ku noqotay dhanka kale tan ra-iisul wasaarehii hore soomaaliya xasan cali kheyre ayaa ka falceliyey dhabarjabintii lagu sameeyey xildhibaaneed marwe bashiir cabdi oo isku sharaxday madaxweynaha baarlamaanka adduunka balse laga guuleystay kheyre ayaa marka hore dadaalkeeda ku bogaadiyey xildhibaanadda maadaama ay isku dayday in ay dhaqangeliso hamigeeda ku aadan hogaaminta baarlamaanka adduunka سيدو كلاو حاو إن حق أيو لهيد إن لقرب استاغو ما دام أي هو نيد مجع إيا الشرف كددك سوماليات وحان حلباند مروع عبد بشير حاجي أغو هنبليين يا إسكو داي جيدي أي كو حقي جيني سي همي جيدا <سؤال> أي أغو ترتمي سي جاقدا مدحوينها بارلمان كا دون كا حق أيو أولي يهي إن لقو قرب استاغو تهمي جيسا إنو ميلك جارو شرفت سومالي نمدنا كور أقادو أيو يري qoraal kooban uu keyre soo dhigay bartiisa gaarka ah siyaasiga caanka xasan cali khayre oo sii hadlaya ayaa ku dhaliilay dowladda federaalka inay iyaduna hor istaagtay xildhibaaneed marwe oo ololo ballaaran ku samaysay gudaha iyo dibadda waxaa nasiib daraa in xildhibaaneed marwe cabdi ay ka heli weyso dowladda oo ay ka tirsan tahay xuquuqdii muwaadinnimo oo ay kulahayd iyo in ay ka heshaa حج جوكتي ان لقه ليي وانا الظلم إلا لقه قليل مواد كصماليات ايو سير رعي قراء الكيسة